مناسبتا نیو های می دهی حلال که کل کروریگیان اگاسمی هوره و سرعت داریمه دیبت سومالیان دکتر احمد عبدق محمد ای اگاسمی عصب و دوغان وسوم مگابی می دهونه جمهوریت سومالیان مدن مصبح عبدی و سرعت داریمه دیبت عبد الناصر احمد حرسی ایامان تحلال کل کروریگی غورین و حم مناسبت آسیکا لی اگاسمی هوره و سرعت داریمه دیبت سومالیان احمد عبدق محمد ایشگوهم هد علیعت کستولس و شقیسی انتی و سرعت داریمه دیبت سومالیان waa mid hal xafiis maalaagaasimuhu ay fadhiyaan kaswaamid ee waxa international corporation kale oo leftido scatteryaduna haydo kala baahbaasanid waxaan u sameeyay xafiis wasaaradda ka dhaxtumiyay ayan signu sameeyo iska soo horjeeda mid ka laba xafiis bay leeyihiin way igu xafiisay meel bay digeen waxa kala jirteeda waxa la raa protocolka waxa maamuska inoo qaabaysan wasaaradda maamulada wasaaradda iyada leftido laba xafiis oo kala duwan bay lahayn partition ma ka dhex qaaday waa mid open markay imika oo isku furan wagaasimo dhex fariisto runtii wax weeyaan wax u badan bay noo qabatay shaqaalihii lahaa oo meel aan fariisana ma hayno imika miis iyo kursi xafiis baa haystaa taas waa hawl ka dhacday weeyaan waxa isaguna munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee u dhawaan u soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Cabdinaasir Axmed Xirsi isagoo sheegay inuu la shaqeyn doono sidii agaasimihii hore kana codsaday shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda inay la shaqeeyaan agaasimaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri waxaan markii hore u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muusebbi Cabdi oo ii igmaday xilka culus ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay igu astaro xilka ee ina fududeeyo inta aan ku gudbo waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha sida wanaagsan iyo wasiir kuxeenka iyo dhamaan shaqaalaha sida wanaagsan ee sharafta badan ee wasaaradda igu soo dhaweeyeen waxaan rajaynayaa inaan halka uu agaasimaha hore keenay wasaaradda aan hore uga sii marin doono waxa isna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire isagoo ka sheekeyay wada shaqeyntii ka dhaxaysay isaga iyo agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda soo dhaweeyay agaasimaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliland soo magacaabay wasaaradaasi Dr. Saad Cali Shire oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri shicibkeena wasaaraddu waa wasaarad ixtiraaf iyaga xiriirka waxba kama gelin awi ixtiraaf ma lahayaa mise lama hayo marka kaasun baa laynagu qiimeynaya wasaaraddu waxay leedahay qaab dhismeed bay leedahay wasiir agaasimaha guud agaasimaha waaxeedyo shaqaalaha kale hay-ado ku xidhan ay leedahay wasiirku waa darawalo kale isagu wuxuu qaabilsan yahay jihadii qorsheyntii istaraatiijiyadii agaasimaha guud isagu waa makaanigii weyn waa ninka maalin walba saliidiin mataqaan eegaya in mataqaanaa uu leeyahay batroolku inuu ku jiro ee baabuurka biyaha inuu ku jiraan inuu dayactiran yahay tayaradu inay wanaagsan yihiin oo la-aanti mishiinku ma shaqaynayo shaqaalu dabcan dee waa inta kale dee baabuurka marka horta runtii waa xil aad iyo aad u miisaan badan oo u culus wuxuu u baahan yahay xilkaasi in qof wal oo ka shaqeeya wasaaradda uu hubiyo agaasimaha guud inuu shaqadiisa gudanayo gabagabadii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa xilalkii uu kala wareejiyay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee madaxweynuhu soo magacaabay wasaaraddaasi Xamse Jaamac Hussein Awowo Star TV Hargeysa